waxaanu wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan halkani waa markhaati t v kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waxaynu daawadayaal barnaamijkeena qaybtan ku eegi doonaa haddii allaha awood leh uu raali ka noqdo wararkii ugu dambeeyey eritrea oo ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulaysa dhanka gobolka tigreega dhalinyaradii gaaray da-aadka ciidamada oo ka kala cararaya gudaha waddanka eritrea cabsida taagan barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa waxaad kalood barnaamijka ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay guulaha ay gaareen ciidamada dowlada federaalk ethoobiya kana gaareen jabhadda t b lf mar kale daawadayaal soo dhawaada daawad hadaad nagu cusubtahay fadlan nagu soo birjanlsbribens frgaaesa unoqoto daawadeena ugu horeey mahadsanid banaamijkeeaynu gudaglnay aynu ku bilowno dowladda eritrea ayaa xoojisay abaabulka ciidan iyo baadigoobka dadka diiday inay ku biiraan ciidanka guud ee wadanka iyadao u sii xoogaysanayo dagaalka ka socda gobolka tigre ee waqooyiga wadanka ethoobia xarigan ugu dambeeya ayaa ah kii ugu darnaa ebed maadaama aan xitaa laga tegin dumarka iyada oo la xiray hoyooyin iyo aabbayaal odo ah si ay ugu qasbaan caruurtooda inay isdhiibaan kuwaas oo ku jira dhuumaaleysi sida ay warbaahinta u sheegeen ilawaraydo dhowr ah oo eritreyaana waxay ka hadleen xaaladda iyada oo eritreya ay tahay dowlad xadidan oo maamusho ku dhowaad dhammaan dhinacyada kala duwan ee nolosha dadka maadaama ay qaar badan iska dhaga tireen baaqyada ah inay iska diiwaangeliyaan ciidanka waxaa la xoojiyey isu soo ururinta dadka sida laga soo xigta iela wareedyo waxaa sidoo kale la xiray xaasas kadib markii ay raggoodii isku dayeen inay ka fogaadaan in ciidamo laga dhigo isbaarooyin ayaa lasoo dhigay waddooyinka waaweyn waxaana howlgallo baahsan ay ka socdaan magaalooyinka iyo tuulooyinka isku keenida dadka ayaa ka socota waddooyinka magaalada caasimada ah ee asmara halka aagaga miyaga ahna mas-uuliyiintu ay hareereeyeen guryaha dadka islamarkaana ay kala wareegeen lo-dii ay dhaqanayeen halka ay dhibaateenayaan ehlada haddii la waayo qof la baadigoobayo sida warbaahintu ay ogaata in kastoo dowladda eritrea aysan tani ka jawaabin haddana bishii la soo dhaafay wasiirka warfaafinta ee waddankaasi ayaa sheegay in tiro yar oo ciidamada keydka ah loo yeedhay isagoo beeniyay in dadweynaha oo dhan la abaabulay dagaalkan oo socda ku dhowaad <muchos> laba sano ayaa saameeyey gobollada xuduudka ee tigreega waxayna dadka wax falankeeya ku tilmaameen mid uu dhiig badani ku daatay marka loo eego colaada ukrein balse warbaahintu ma soo warin iyadoo dowladaha ethoobiya iyo eritreya ay si weyn u xadideen safarka halka inta badan la jaray qadadka isgaarsiinta ee gobolka tigreega xukuumadda kalitaliska ah ee eritreya ayaa soo faragelisay dagaalka ay ciidamada ethoobiya kula jiraan kooxda tbialf ciidamada tigreega ayaa sidoo kale bilaabay abaabul ballaaran oo ay ku xoojinayaan ciidankooda kadib markii uu bishii agosto burburay heshiiskii xabad joojinta ahaa oo socday muddo shan bila halka uu baaqday wadahada lagu dhexdhexaadin lahaa dhinacyada dagaalamaya kaas oo midooda afrika uu sabtadii ku qaban lahaa dalka koonfur afrika dagaalka waxa uu qarxay bishii nofembar ee sanadkii laba kun ilabaatakadib markii ay isku dhaceen ra-iisul wasaaraha ethoobiya ee ku guulaystay abaalbarinta nabadda nobel beace priceka abiy axmed yotiib belf waxay isku hayeen arrimo dhowrah oo ay ku jiraan in ethoobiya ay kusii jirto nidaam federaal ah oo qoomiyad ku salaysan ilowareedya kusugan eritrea ayaa sheegay in maamulka uu isku dayayo in uu kiciyo shucuurta goobaha ay isugu yimaadaan dadweynaha isaga oo faragelintiisa milatari la xiriirinaya jiritaanka iyo madax banaanida qaranka wuxuuna sheegay in t b l f ay qasab tahay in la aaso markii ay talada haysay t b l f waxaa ethoobiya iyo eritreya dhex maray dagaal xuduudeedkaasi oo galaaftay nolosha ilaa iyo siddeetan kun oo qof maxkamad caalami ah ayaa markii dambe xukuntay in ethoobiya ay dhulka ku wareejisay eritrea laakiin xukuumaddii ay maamulaysay kooxda tb lf ayaa ku guuldaraysatay inay qaado tallaabadaasi eritrea ayaa dib u heshay dhulkeedii bishii nofembar ee laba kun iy labaatan waxyar kadib markii uu bilowday dagaalka ilaa hadda socda bishii lasoo dhaafay eritrea waxay dib ugu yartay ciidamadedakeedka ee da-doodu ka yar tahay shan iyo kontonka sano qaar waxaa loo diray jiidaha hore ee dagaalka balse dad badan oo eritrea ah ayaa diiday in ay ololahaasi ka qayb noqdaan maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaano badan oo xuduuda ku yaalla laga soo sheegayay dagaallo deegaanadaasi oo ay ku jiraan adigraad raama shiraaro iyo sidoo kale salambeesa ragga da-da ah ayaa sidoo kale lagu qasbay in loo diyaariyo inay dagaal ku qaadaan meelo badan inta badan howlgalka askarta ayaa loo fuliyaa si sharci darro ah sida uu sheegayo qof xoogaal ah nin eritriyaan ah oo ku sugan qurbaha ayaa walaac ka muujiyay walaalkiis iyo dumaashadiis oo ku sugan magaalada asmara waxa uu sheegay in dumaashidiis ay caruurteeda ula carartay tulo ay ku nool yihiin waalidiinteed wuxuuna ka baqayaa in walaalkiis la xiray mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale diiday inay bixiyaan kaararka wax lagu iibsado kuwaas oo loo adeegsado in lagu iibsado badeecadaha asaasiga ah sida sokorta iyo saliidda kuwaas oo lagu iibsado qiimo jaban tan iyo sideed ii labaatankii sane ee lasoo dhaafay markii ay xornimada ka qaadatay ethobia eritrea waxay dagaalo da la gashay dhammaan dalalka dariska la-ah sida yeman kun sagaal boqol shan iyo sagaashankii suudan kun sagaal boqol lix iyo sagaashankii ethoobia kun sagaal boqolsideed iyo sagaashankii ilaa laba kun iyo jabuuti oo laba kun iy sideeddii adeega milatariga ee qasabka ah ayaa la rabay inuu socdo sideed iyo toban bil balse wuxuu noqday mid aan lahayn wakti cayiman labaatankii sane ee lasoo dhaafay tobanaan kun oo dhallinyaro eritreya ah ayaa ka baxay dalkaas si ay uga baxsadaan askaraynta dadka ee aan dhammaadka lahayn oo ay ku jirto in xoog lagu shaqaalaysiiyo dadka xaaladdan waxa ay saameysay caruurtii u dhalay walaalka oo dhintay oo aan u arkayay rajada keliya ee aan lahaa ciidanka ayay ku biireen waxaan alle ka baryey inuu badbaadiyo dhammaan da'yarta ayay tiri haweenay u dhalatay dalka eritrea oo ku sugan dalka talyaaniga dhinaca kalena haddii aynu eegno dagaalada qaraar ee ka soconaya gudaha wadanka ethoobiya gaar ahaan gobolka tigreega wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ciidamada dowlada federaalk ethoobia ay weeraro culus ku qaadeen deegaano badan oo katirsan gobolka tigreega halkaas oo lagu soo waramayo in ilaa iyo xilligan oo aynu barnaamijka duubeeno ay ka soconayaan dagaalo aada u culus ciidamada ethoobiya waa milatariga oo garab ka helaya kuwa maamulada canfarta amxaarada iyo ciidamada eritrea ayaa dagaalo saf balaaran dhowr jahana ah ku qaaday gobolka tigreega halkaas oo lagu soo waramayo in sidoo kale iska cabin ay kala kulmayaan dhanka ciidamada t b l f inka badan labaatan ruux ayaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta dhacay iyadoo sidoo kalena dhaawac fara badan uu jiro diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka ethoobiya ayaa la sheegay inay duqeyn culus ka fuliyeen gabaldhici maanta magaalada maqale ee caasimada gobolka tigreega iyo sidoo kale deegaano ku dhow magaaladaas sidoo kalena diyaaradaha waxa ay duqeeyeen sida la tilmaamay kolonyo ka tirsan ciidamada t b al f kuwaasoo furmaha hore e dagaalka lagu soo daabulayay gaadiid badan ayay halkaasi ku gubeen sidoo kale waxaa jira khasaare isugu jirta dhimashiya dhaawac afhayeenka t b l f ka taajorede ayaa goordhow qoraal uusoo dhigay barta uu kuleeyahay twitterka waxa uu ku sheegay in duqeymaha gelinkii dambe ee maanta ka dhacay magaalada maqale lala bartilmaameysaday goobo ay dadka rayidka a kusugan yihiin waxaana si kull u cambaariyay arintan isaga oo sheegay dowlada ethoobia inay waddo oo kaliya sidii ay isirsifeen ugu sameyn laheyd dadka t b l f dhinaca kalena waxa uu sheegay in tigreega mar walba ay diyaar u yihiin iyagu in ay isdifaacaan sidoo kalena ay diyaar u yihiin in ay qaataan nabadda wada hadalna ka galaan arrimahan hase ahaatee waxa uu sheegay in carqalada jirtaa iyo dhibta ay tahay dhanka dowladda dhexe oo aan doonayn in laga wada hadlo wax jira waxaana uu ugu baaqay dunida in ay arrimahan soo farigeliyaan islamarkaana ay arkaan in dowlada uu hogaamiyey abiy axmed ay doonayso in ay xasuuqaan shacabka tigreega waa sida uu hadalka u dhigay dhinaca kalena afhayeen u hadlay militariga dowladda federaalk ethoobiya waxa uu sheegay in iyaga aysan qaadin wax weerar ah balse lagu soo qaaday weeraro culus isla markaana t b l f ay doonaysay inay gacanta ku dhigaan deegaano badan oo ka mid ah ee gobolada canfar iyo amxaaro kana soo gudbaan gobolka tigreega hase ahaatee ay sidaas isaga caabiyeen haatanna guule ay ka gaareen geysta kalena milatariga eritrea ayaa lagu soo waramayaa inay kaabiga ka ku hayaan magaalada shiri iyo deegaano badan oo katirsan gobolka tigreega uljeedada ciidamada eritreyaanka waxaa la leeyahay waxa ay tahay inay gacanta kusoo dhigaan magaalada maqale ee caasimada gobolka tigreega halkaas oo ay isku balansadeen guud ahaan ciidamada kala duwan ee ka dagaalamaya wadanka ethoobiya haddii ay ahaan lahaayeen kuwa dowlada dhexe militariga ah maamulada anfarta amxaarada ciidamada ka kala socda iyo ciidamada eritreyaanka maalmihii ugu dambeeyey waxaa la dareemaya qulqul ciidan oo aada u badan iyadoo o jahooyin badanna gobolkaasi looga daabulaya ciidamo xoogan kuwaas oo la doonayo inay halkaasi ka saaraan guud ahaan t b l f dowladda ethoobia oo daneyneysa in ay gacanta ku dhigto guud ahaan gobolka tigreega ayaa geysta kale sheegtay inay diyaar u tahay wada hadallo lala galo t b l f islamarkaana xal waara laga gaaray arrintaas <muchos> sida muuqata qorshayaasha wadahadalka ayaa u muuqda kuwa dib u dhacyo ay ku imaanayaan iyadoo wadahadaladii ugu xooganaa la doonaya inay ka dhacaan sout africa islamarkaana halkaasi lagu gaaro heshiisya kama dambeysa balse dib u dhacan ayaa dowladda ethoobiya ka faa-iideysanaysaa oo waxa ay dooneysaaba markii wada hadallada loo fadhiisanayo in